Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhyaasta sharafta badan ee ku xidhan kanaalkeena caafimaadka, dareenka caafimaadka nolosha. Waqti wanaagsan iyo farxad baan idin rajaynaynaa ku soo dhawaada kanaalkan. Waxaan insha Allah kaga hadli doonaa muqaalkan ama aynu ku eegaynaa dhibaatooyinka laga dhaxlo ama taasiirka iyo in bakteeriya ay abuuraan ama ay keenaan waxyaabaha afooyinka waaweyn ee dadku ay daalacdaan ee markaas musalsalaadka ama filmada xunxun ee runtii aflaanta aan wada wanaagsanayn ee muddo badan waqti ay ku lumiyaan, indhahoodana ay la raacaan, isla markaana ay daalacashadooda ay waqti dheer ku qaataan dhibaatada caafimaad ee laga dhaxlo. Dhibaatada koowaad haddii aynu ku soo dhowaano waa collapsed sanitary membrane, waa ta koowaad. Arrintani waxa ay dhibaataysaa xuubka maskaxda ee qaybta garashada iyo qofku inuu marka caqli caadiya yeesho inuu qaabilsan ama ilaaliya ayay dhibaato u geysataa oo ay kolobs garaysaa ama ay dumisaa. Arrintaas ayay keenaan marka aad daawanayso ee waxa indhahaaga aad la raacayso waxa dhacaya waxaasi waxay leeyihiin reflection, waxay kaloo ay leeyihiin impacti kugu samayn kara markaas xilliga aad joogta ama aad moment timeka aad ku jirta waxaas, iyo sidoo kale near future-ka iyo sidoo kale far future-ka, saddexdaaba way saameynayaan. Shayga aad indhahaaga aad ku arkaysaa maskaxdaada si toosa ayay cilaaqaad ula yeelanaysaa, way ula falgelaysaa oo reaction baa dhacaya oo way la falgelaysaa. Image-kaas ama marka reflection-ka ka imanaya iyo raysiska ka soo baxaya ee aad daalacanayso maskaxdaada xuubkaas u qaabilsan garashada iyo kala saarka qofka ibni aadamka ah inuu wax karto oo wax kala saaro ayay dhaawacaanay dhibaateeyaan. Waa qodobka koowaad ee laga dhaxlo afooyinkaada daawado ee dhibaatada badan laga dhaxlo. Fadlan iska ilaali haddaad doonayso garashadaada iyo xusuustaadu inay haddami sii jirta, iska ilaali. waxa kale oo aad ka baxaysaa inay kugu ridaan xumaanta aad samaynaysa mid ka sii weyn, taana waxaad ku waayaysaa dadkii ilaahay u bushaareeyey ee yidhi qad aflaxa almu'minuun, waxaa ku jiray waladiina hum lifuruujihim xaafiduun baa ku jiray, dadka iyagu isilaaliyey isla markaana ilaaliyey markaas inay farjadooda ilaaliyaan, dadkaana lama mid ahaanaysin oo lagu bushaarayn maayo maalinta dambe ama la kulanka ilaahay dhibaato ayaa kaaga imanaysa xaggaana, oo arrimaha bay kugu sii riixayaan. Xumaantu waxay isku samaysaa wax loo yaqaano baritaar ama way istaakulisaa oo way iskarab gashaa. Markaa fadlan iska ilaali qodobka koowaad ee xusuustaada iyo garashadaada ayay waxyeelayaane ka fogow. Qodobka labaad ee ay sababaan ee runtii dhibaatada aadka u weyna waxaa ka mid a inay ku sameeyaan gaar ahaan ragga inay abuuraan wax loo yaqaano diminish, oo ah in ninka ay awooddiisa raganimada iyo awooddiisa markaaninimaba inay hoos u dhacaan. Xataa haddii uu xaas leeyahay waxaa imanaysa in marka uu xaaskiisa doonayo inuu u tago ama uu la kulmo ilaa uu waxaan sii daalacdo inaanu daba qaadanay, inaan dareenkii dabeeciga ahaa ee ilaahay ragga ku abuuray ama lamaanaha insaanka ku abuuray lab iyo dhadigba inay meesha ay ka baxaan baa la arkaa oo timaada. Weliba qodobkani waa qodobka ugu faraha badan ee nagu soo laablaabto. Waxaan arkayay nin odaya oo runtii dadka kanaalkeena ku xidhan ee xaaslayaasha ayaa waxa uu aada uga dhibtoonaya ama uu ka cabanaya mar uu qur-aan lagala wadaagay oo uu tilmaamay, wuxuu yidhi anigu aafadaba waxa igaga darnayd oo xilli kasta aan la saaxiibay buu yidhi ama aan la noolaan jirayn waa waxyaabaha marka afooyinka kale ee la daawado ee laga daawanayo markaas devices kala duwan ee markaa qofku uu helayo access-ka, hadday mobil noqoto, hadday computer noqoto, hadday markaa ay noqoto baltop, waxyaabaha ay helayaan ayay ka daawanayaan. Kadib waxa uu tilmaamay in ay markii dambe uu iskaba waayeyba inuu markaas dareenkiisii dabeeciga ahaa inuu yimaado inay meesha ka baxday. Dareenkii dabeeciga ahaa ee raganimada iyo ninnimada u salgoynayay ayaa meesha ka baxay. Walaalkaasi aad u dhibaatada uga cabanayay, laakiin nasiib wanaag, leen caafimaad iyo dabayl caafimaad baa ilaahay ka mariyey
وانو توجيه تلوين عافي ماضينو كبيرينينا طبعا كوه تاكوليا ما قرب قليا يهايين وحا ومركي دنبيكو آن نيكا سيمكو آن نظيفة واهيمة ها توجيه ومركا اوقا شارتين قفكي وكوصما يينو نولول وناكسان يبغاشو او مستقبل سمايستو اي مركا او صوابي اي اي مكا ارنتي سواي كوسي سعطا او وحاس قلبيسي ويكساري لكن حصوصنو indaha wa sidaynu tilmaamnay wa kamarad ku dhacaysa si toos ah ina qaad u leh maskaxdaada arinta qalbiga iyo laabta ku hayso qodobka saddexaad ee ay sababaan waxa kamida wax loo yaqaan inay timaado delayed marriage inuu ninka guurka dib u wadaco waxa uu la noolaanaya aafadaas uu iskaga dhex jiraya tanina waxay u sii guubaysaa waxa uu daalacanayaan quruxda badan inaan wax xun aadka u fooshaxun inay aafadii ku rido sigada ama ay markaa wax kale iyo xumaan kale u jiido ayay dhacaysa taasina waxa ay keenaysaa inuu markaa sidaa ku waayo inuu guurka dib uga dhaco guurkana waxaynu niri waa furaha nolosha waa miftaaxa qofka ibni aadamka ah uu ku ilaashan karo sharaftiisa uu ku ilaashan karo xubnihiisa uu ku ilaashan karo tarankiisa uu ku ilaashan karo qiimihiisa uu ku ilaashan karo noloshiisa ayay ka mid tahay guurku waa waxa loo baahan yahay qofku inuu isku ilaaliyo haddaba guurkii buu ka fogaanayaa xataa hadduu lacag haysto haddii uu awoodo caqliyan qof dee waxaan samaynayaa saynu tilmaamnay meesha ugu horreeya ee ka weerarayaan buu waa dhinaca caqliga iyo garaadka iyo garashada kala saarka qofku inuu garasho yeesho oo uu garaad yeesho ayaa meesha ka baxaysa marka fadlan arrintaana dhug weyn u yeelo oo waxyaabaha aynu tilmaamaynay aafooyinkan kuwan la daalacanayo waxa ay keenayaa qofku inuu laba ficil sameeyo inuu markaa xumaan ku tallaabsado iyo xumaantu way sii kala daran tahay tii weeyey iyo ta kale labadaba ee runtii labaduba way isku barbar dhacaan inuu ku tallaabsado qodobka dabcan saddexaad ee dhibaatooyinkan ama waxyaabahan la daalacday aafooyinkan la daalacday sababahan waxa ka mida inay ku keenaan qofka wax loo yaqaano weakness inuu qofku ahaado qof xilli kasta daalan maskaxdiisii baa daalaysa waxaasoo 24 saacadood uu la qabatimaya oo uu xilli kasta la noolaanayaa dabeedna uu daalaya daalistaas maskax ahaan markaad u daasho ayaa waxay ka dhib badan tahay markaad jismi ahaan u daasho maskax ahaan buu qofkaas uu daalayaa ma firfircoonaanayo active ma aha initiative ma aha creativity ma laha energetic ma aha waxaasoo dhan ma aha waxaasoo dhan uu ka baxayaa khadka qof tabcaana uu cagajiida uu laysiya ayuu noqonayaa marka fadlan waxaan iska ilaali qodobka dabcan afraad ee aadka u muhiimka ahi qofka waxa ay ku abuuraan inuu markaas uu naftiisa criticise kareeyo qofkii weli waxaan samaynayaa inay wax fiican aanay ahayn buu arkayaa wuu soogyahay qofkii weli mentalitygiisa caadi weeyaan oo shaqaynaya markaas naftiisa ayuu inta badan canaananaya oo criticising ku samaynaya naftiisa ayuu aad u canaananaya xilli kasta xornaya maxay waxaan samaynaysaa itay waa maxay waxaan xillimaa toojinaysaa dhibaatadaas naftaadu haddana canaan aanu go-aan qaadanayn buu wadayaa muddo ayuu waxaan ku dhex jirayaa markaa fadlan ka naso oo waxyaabaha wanwanaagsan ee loo baahan yahay adaa wax daalacanayso barnaamijyada fiican ee quruxda badan ee cilmi ahaan aad ka faa'iidaysa daalaco taasina waa qodobka afraad ee dabcan muuqaalkan aynu ku soo ururinayno intaas ayaynu kaga tegaynaa la sii wadaaga walaalaha kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan فرحات بان دين رجينينا نولون وناكسن بان دين رجينينا يا مستقبل فيا في أمان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.